بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وايد سلام دمان ومدينة ميل كستا جوبتان. أحب دمان تينا لدنتين عاف ما تقبتان ميل كستا حلي كستا إيساحة كستا كتشرتان الله سبحانه وتعالى نكو حفتيا كسو دواد الشانل كينا وانو هنادية سيداتين مع عاف ما تقبتان. أحب دمان تينا لدمان تين سو دواد إن شاء الله بدم الله كلك عمفرن. وحن ما انت فيديو كنا انه كذا حد لنا ان شاء الله بدم الله كرين ريليشن شيب انك انت حي انك هي العقده اما حرير كان يراد حرير كا ريليشن شيب كويس كم تكون حرير كا انك يو انك انت حي دقالها وح كست انه لش انا كم ده وح جرت انه ريليشن شيب لا لين هاي we may not exactly اين ان سيدا او اركن لكن وح كست لايف كان وح جرت special relationship انه لا لين هاي that area that شركه نفتي انه كان هذا فور اكزامبل كان بادي كان شركه انا مسكحتي انا ماين كان وحنو لا لنا هاي ريليشن شيب هذه ريليشن شيب كاس اديك عاد نفتي هذا لا لا هذا وحن يحي نولش هذه ما وناك سنانيسو ولا غيابا ان اي كو افكت كرايسو ان بدن هدي هذا نوعين what's going on in your life كاغا I mean مسكحيا هدي نقطه هدا هذا feeling كاغا in touch لا لحين هدي أنا ignore كرين وحيابه نلو شادو كسو كورما مركي نقطه بعد كاغا سيدو كلا relationship كستا إنه لين هاي هدو في عيني هنا نلو شينا that area that's we في عنا تب relationship كإنه لين هو والد كان relationship كإنه لين هو family كنا هدي relationship كاس أنا في عنا إن wuxuu ama xiriirkaasi hadaanu fiicnayn wuxuu effect gareynayaa inaga wada hadalkeena communication keenay jacaylkeena wax iska maqalkeena isla hadalkeena wax la isku laakiin marka relationship ku family gaaga ama walaalka ama ninkaaga ama ilmahaaga u fiican yahay better understand ba meeshi yimaada qofkan what's going on ayaa fiican ayaad baranaysa ama ogaanaysa laakiin hadaada relationship kaas u xun yahay meeshaas waxba ma soconayo marka maanta tan waxay jirtaa relationship ka inaga dhaxaysa inaga lacagta lacagta qof kasto oo inaga mid ah waxaanu leen xiriir ayaa inaga dhaxay xiriirkaas ama xumaad ama fiicnaado waxana ka wada marka ugu horeysa qumeesha ay marka la qaybtan economic ay ka hadlayaan ee financial behavior ka relationship kaas waxa mostly uu ka yimaada sidaynu soo kornay ama dadkii family-geena soo kursaday ama dadkii aynu aragnay markaynu soo kureynay lacagtoo kale haddii waalidka ku soo kursaday ay dad lacagta ku adag ahaayeen waxa laga yaabaa inay dad ama ku effect karayso oo tiraadid I would never want inaan buur noqdo oo wayna oo reerkayaga lacagtu way ku adkayd oo ma doonayo inaan fuqaro noqdo ama waxay ku tustaa oo waxay ku oranaysaa okay this is life kan okay waayo waalidkii masaasay lacagta ugu gacanadkayeenu lacag ma haysan jirin inaad yagi kaga daydid hadday waalidka spender ahaayeenu kale waxa laga yaabaa inaad kaga daydid so reality-ga markaynu ka hadlo family-ga aynu ka nimi iyo sidii laynoo soo koray iyo halka ay lacagta iyagu kaga meeshay ka tagnayeen inagana way affect karaysaa for example oo kale dayna Soomaali community-geena ama dadkeena way yartaan u maleynayo qof looga sheekeeyo dhaqaale I never weligay ma maqlin family Soomaaliyeed ama hooyo even my own life kayga ii sheegtay lacagta wax la sameeyo so that relationship ka inaga markaa inteena badan ma aynu soo marin we never ma ogeyn relationship ku waalidkeena iyo lahaayeen waxa laga yaabaa haddaad fuqur ku soo kortay haddaad taajirnimo ku soo kortay dad inay ku affect karayso yes oo aan haddaad qof taajir ku soo koro lacag ku soo kortayna lacagti aanay qiimo weyn kula lahayn marka taas waa taa laakiin relationship ka inuu la leenahay inaga iyo lacagtu waa mid inaga iyo lacagta inaga dhaxaysa dad ka qayb relationship xiriir fiican ayaa iyaga iyo lacagta ka dhaxaysa dadna relationship xubba ka dhaxaysa marka aan idin kala fasiro aniga 7 sano dad ka hor 5 sano 6 sano ka hor waxaan oranay karaa ama aan idin leeyahayba aniga iyo lacagta waxaan naga dhaxay relationship aad u xun sababtoo aniga oo lacag shaqeeya ma aniga lacagta wax lagu sameeyo so aniga iyo lacagtu ismaan wada sheekaysan jirno ma oran jiro war lacag ay maxaan ku sameeyaa xagaad aadaysa so we never had a good relationship aniga iyo lacagtu lacagta dumeel ay aaday ma aniga oran jirin hadira alxamdulillah la 6 years ku ugu dambeeyay aan 5 years ku ugu dambeeyay waxaan oran karaya aniga iyo relationship ka naga dhaxaya lacagtu aad iyo fiican we have a very good relationship aniga iyo lacagtu ta saaxiib aanu iskuma khaldanno taana waxa keentay inaan bartay waana wax la baran karayo oo qofka binaadigu inuu isagu isbari karaya hadda lacagtu markay isoo gasho
intaana nisbindi karaan ayaan u reedi lacagtayda meel u geeyaa oo u kala dirdiraa aynow lacagta soo gasho iyo meesha ay gasho. That means waxay idin tusaysaa in aniga iyo lacagta relationship naga dhexeeyo oo aanay lacagtu icontrolin berigii hore, laakiin lacagta iyo anagu col baan uba ahayn, meel ay ka baxdaxda maan arki jirin, dagaal baa nagu jiray, fighting baa naga dhexeeyey. Laakiin hadda isma dagaalo, waxaanu nahay saaxiibo, dad best friend ah oo wada shaqeeya baanu nahay. Anaa u taliya waxaan kuuradaa sida yeel, sida yeel, sida yeel. So marka relationshipkaasi haddii meel si kasta aad noloshaadu fiican tahay, haddii laakiin qeybta relationshipka adiga iyo lacagtayda ka dhexaysa ay xun tahay, noloshaadana dhaqaalaha aad ku xun tahay noloshaadana way effecti karaynaysaa. Marka isweydii sidee maxay tahay aniga iyo relationshipka lacagta naga, fiir waxyaabaha aad samaysay dani yuu, waxaad ogaanaysaa xiriirka adiga iyo lacagtayda ka dhexeeya ma fiican yahay, ma meel maxuul dhe maxaad baa, ma dagaal baa naga dhexeeya, ma saaxiib baanu nahay. Maanta waxaan idinka sheekeynayaa sidoo kale qiso aan habeen wada akhristay article, waa qiso true story, waa ruin dad family maraykana bay ahaayeen. Maamo iyo oday isqaba ayaa waxay usoo direen sheekada tan ay la wadaageen nin qeybta dhaqaalaha ku takhasusay oo dadku ay arfays weydiiyaan. Waxna usoo bandhigan maamada tan iyo odayga kan waxay yidhaahdeen waxaa jirta, waxay yidhaahdeen waxaanu saaxiibanahay oonu derisna ahayn reer kale oo deriskayaga ah, waxaynan very good friend baanu ahayn anaga iyo reerkakan. Waxay yidhahdeen anagu lacag badan ma samayna, aniga iyo xaaskaygu ninku soo hadlayay, labada qof odagii habartii baa wada hadlayay oo soo qoray magacyadooday ku qorayeen. Waxay yidhahdeen anagu lacag badan ma samayno, laakiin lacag alxamdulillah baanu samayna. Reerkan saaxiibka aanu nahay oo deriska neighborkayaga ahna waxay sameeyeen lacag aad iyo aad nooga badan oo aana noo dhigmin. Waxay yidhahdeen waxay degan yihiin guri weynaade oo huge, waxay haystaan gawaari brand new ah oo qaali. Waxay yidhahdeen every year waxay travel gareeyaan adduweynaha meel walba aadan, aad bay u travel gareeyaan. Waxay yidhahdeen gurigooda suu u dhisan yahay, furniture-ka every design-ka waxay yidhahdeen aad u qurux badan yahay. Waa yacni maashala waa reer very high level ku nool camal oo kale, yacni nolol aad u fiican aanu aragno. Waxay yidhahdeen anaga we very good friend baanu nahay, banaankaanu isracna, cuntadaanu isla cunna banaanka aadan. Waxay yidhahdeen markaanu banaankaanu cuntadayada anaga iska bixina we have, laakiin anaga iyo reerku very good friend baanu, very close friend. Waxay yidhahdeen anagu reerkayagana waxaanu nahay reer aan lacagtoodu badnayn. Gurigayga waxay yidhahdeen markaanu dhisanay inta badan guriga, waxay yidhahdeen odaygu iyo anaga samaysanay, iyo waxay reerka kani gurigooda renovation markay rabeen inay ku sameeyaan contract bay u yeedheen oo gurigii hagaajiyey, oo marka la rabeen karo jikada layska bedela, kitchenka oo kale, musqushoo kale, fadhiga haddaad rabto inaad bedesho new design. Wuxuu yidhahdeen marka anagu gurigayga anaga sharaxnay oo loonteer bay nagu qaadatay contract, maanu yeedhan waqti dheer bay nagu qaatay, maalin ba iyar baanu samaynay, maalin ba, laakiin akhirka gurigayga waanu samaynay. Waxay yidhahdeen reerka kan marka muddo dhowr long time ago ayaanu iswareysanay, ila waanu ognahay in lacag naga badan sameeyaane. Marka maalin maalmaha kamid ah ayay reerkii nala hadleen, waxaynu advisorkayaga ayaanu idin baraynaa haydan caawiya idinkane. Yacni waxaa jirta markaa dadkeena qof kasta oo markaa dhaqaalaha yaqaana ama raba inuu meel ka gaadho wuxuu leeyahay advisor, financial advisor oo kala taliya lacagtiisa su investment ku sameyn lahaa waxyaabahaas oo kale. Marka waxay yidhahdeen anagu retirementigayga lacagti markaan dadka waaweyn qaadano waanu safe gareynaynaa, laakiin nolol xasiloon baanu ku noolnahay, vacationa badan ma aadno, meel meel dhowdhow baanu aadnaa, waxay yidhahdeen vacation qaaliya ma aadno, gawaadi qaaliya ma wadano. Marka waxay yidhahdeen nolosheeda waanu habi baanu ku nahay. Marka reerkii waxayna bareen, waxayna yidhahdeen ninka financial advisorkayga ayaanu idin bareynaa, waa ka ninkii wayna bareen buu ninki wunala hadlay, marka advice buuna siiya sidan lacagtina ugala sidan uga. Waxay yidhahdeen kamaanu helin ninkii farahaanu ka qaadnay, ninkii baanu ku nihi laakiin maanu raacin wuxuu noo sheegay, sideedii baanu ku socnay. Reerkii marka gurigoodii refinance qofkii garanaya bay gurigii dib ugu sameeyeen. Waxay yidhahdeen muddo hadda dhowr iyo toban sano laga jooga, hadda waxay yidhahdeen dhexdaas ayaanu reerkii dib isu aragnay, israacnay. Markaa waxay yidhahdeen dhowr jeer ayay na weydiiyeen dhaqaalahayga maxaad haysataan xaggeed wax marinta, oo yacni long time ah intii ay sii qaaneen oo dhan. Waxay yidhahdeen marka anagu ugamaanu waa uu ka jawaabi jirin, laakiin details maanu siiyeyn jawaab fiican wedown weel adugu. Maalin aanu cunto banaanka wada aadnay baanu sheekaysanay, waxaynu ugu yidhahdeen maadaama hadda aynu konton iyo dhowr marayno oo dewad garan dadkan qurbahana 65 markay gaadhan retirement bay noqdaan. Waxay yidhahdeen hadda waxaanu ku jirnaa marka 50 iyo dhowr baanu maraynaa, anagana isku ijij baanu nahay. Reerkii baana wareystay, waxay yidhahdeen
oo maalin walba bil walba waxaanada jeegi xaguu maraya iwowo waxaadna kaloo ogaataa insha allah bidmillaahi kariim in xiriirkiina adiga iyo lacagta aad hagaajin kartid oo xiriir fiican idinka dhexayn kara aniga tusaale ka ah maanta aniga lacagtu best friend baan unahay aniga u sheega waxaan doona baan sameeyaa aniga kalaba halkaya isma dagaalo ma idhaahdo lacagtayda xaggay martayay taasina waxay igu qaadatay waqti dheer inaan ka shaqeeyo oo anigu aan relationship la yeesho even my selfkayga ogow dhaqaaluhu point weyn ayuu nolosheena ka ciyaaraa insha allah bidmillahi kariim until next time khayr ayaa idin rasheenaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu fadlan waxaan idinka codsanayaa oo requesti ah haddaad videoga ka heshay likta ii saar insha allah bidmillahi kariim I know I can understand markii aadan youtuber ahayn ambahda youtuberka markaa noqday ayaan ogaaday inay likto ay ta qofka youtuberka videogiisa muhiim u tahay laakiin berigi hore maan ogaan jirin hadda video kasta aan damco inaan daawado markaan saa u kilgaraya anigaan xataa wixii laga hadlaya daawan leegta qofka u taabta because I know hadda laakiin berigi hore sidiinoo kale ahaa soo idin lama yaabayo laakiin I appreciate haddaad leegta ii taabataan insha allah bidmillahi kariim until next time walaalahayga qaaliga khayr ayaa idin rajeynaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.